calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furdaha wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay socodba xasaasi ay noo soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah shirki afisiyoni oo hakad kale gadi markii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo wax walba diiday shirka u dhaxeeya madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada ee looga hadlayay ajandaha shirka doorashada ayaa muddo hal maalin ah hakad la geliyay sida ay ila wareedyo lagu kulsoon yahay u sheegay warbaahinta calansida media farmaajo ayaa wax kasta ka diida hase ahaatee farmaajo ayaa waxaa difaacay qoorqoor iyo guudlaawe kulankii maanta oo ahaa maalintii labaad ee shirka ayaa soo dhammaaday iyada oo aan wax heshiis ahi laga gaarin dhammaan qodobada laysku hayay ee ku aadanaa ajandaha shirka soo socday shirweynaha madaxda ayaa la sheegay in berri ay soo samayn doonaan la tashiyo dhexdooda ahi iyada oo kulanka dib loo bilaabi doono maalinta talaadada ahi hase yeeshee waxaa suuragal ahi in hakadka uu ka sii dheeraado hal maalin wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen axmed madoobe iyo saciid dane ee ay doonayeen in ajandaha shirka wadatashiga lagu daro taasi oo keentay ismari waac culus hase ahaatee dani iyo axmed madoobe ayaa doonaya in midowga musharaxiinta mucaaradka badbaado qaran oo ugu horreeya cabdixaashi cabdulaahi lagu soo daro 19kii febraayna laga hadlo waxaa qodobadaasi ka mid ahi yareynta awoodda madaxweynaha ee xilliga kala guurka ahi weerarkii 19kii febraayo lagu qaaday dibadbaxayaal iyo qaar ka mid ahi musharaxiinta madaxweynaha iyo in la ballaariyo ka qaybgalka shirkaasi dhammaan ay ka soo qayb galaan saamilayda siyaasadda farmaajo ayaa waxaa mowqifkiisa ku raacay saddexda madaxweyne goboleed ee taabiciyiinta cabdicasiis lafta gareen qoorqoor iyo cali guudlaawe halka cumar finish oo markii horeba meesha talo ku lahayn oo uu shirka noocan ahi iska dhex fadhiyo qoorqoor iyo guudlaawe ayaa la sheegay in si gaar ahi uga diideen saciidan iyo axmed madoobe inay ka hadlaan waxaa quseeya arrimaha muqdisho sida weerarkii 19kii febraayo ayaga oo ku doodayay inaysan matelin shirkani ayaa waxaa goobjoob ka ahayn beesha caalamka oo ay suurtagal ahayd inay kala dhexgeli lahayd dhinacyada ma cadda sida xaaladdu ku dambayn doonto hase yeeshee dad xog ogaalahay ayaa sheegaya inaysan muuqan rajo ayna arrintaani ugu dambayn ku dhammaan doonto faragelin toos ah oo ay samayso beesha caalamka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa weli isku dayaya inuu meel walba ka soo xiro islamarkaasina shirka sidaasi uu ku burburo asigoo doonaya in wax heshiisa laga gaarin doorashada si asiga uu doorasho u qabanqaabiyo boob ahi ama dalada dalka uu ku haysto bilaa doorasho la'aan dhinaca kale muxuu james iswaam ku macneeyey weerarkii lagu qaaday ciidamada dowladda federaalka soomaaliya wakiilka gaarka ee xogayaaguud ee qaramada midoobay soomaaliya u qaabilsan james iswaam ayaa maanta ka hadlay weerarkii ay shalay dagaalyahanada al-shabaab ku qaadeen xarumaha ciidamada dowladda awdhiigle iyo bariire ee shabeellada hoose james ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid muujinaya heerka ay gaarsiisan tahay nafurinimada maalin kasta ay sameeyaan askarta ciidamada dowladda kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda al-shabaab waxa uu si weyn u cambaareeyey weerarkaasi isagoona ciidamada dowladda ku sifeeyey geesiyaal u dagaalamay badbaadinta dalka iyo dadka soomaaliyeed waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada lagu bartilmaameedsanayo ciidamada soomaaliya tani waa mid si cad inoo xusuusinaysa nafurnimada maalin kasta ay sameeyaan askarta soomaaliyeed ee sida geesinimada leh u dagaalamaya si ay u badbaadiyaan dadka iyo dalka soomaaliyeed ayuu yidhi james iswam sidoo kale waxa uu ka tacsiyeeyey ciidamadii ku dhintay weerarkii oo shalay ku qaadeen dagaalyahanno ka tirsan shabaab halka kuwa ku dhaawacmay uu u rajeeyay caafimaad degdeg ah saldhigyada la weeraray ee awdhiigle iyo bariira ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan xoogga dalka gaar ahaan guutooyinka gorgor iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ururka lixdanaad oo horay deegaanadaasi loo geeyey dowladda ayaa dagaalkaasi ka sheegatay guulo waaweyn halka taasi beddelkeedana ay al-shabaab guulo ka sheegteen oo baraha bulshada ay ku leeyihiin ku baahiyey inay dagaalkaasi kaga dishay ciidanka dowladda ilaa 47 askari kuna furteen saanad ciidan iyo ilaa 6 gaadiid ka dagaal lahay hase yeeshee idaacadda qalabka sida ayaa waxa ay soo bandhigtay 70 meydad oo ururka al-shabaab ahi iyo hub ay ka qabsadeen fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya maxay shacabka muqdisho u dalbadeen in shaqada laga ceyriyo caliyare cali oo loo yaqaano calijeeb ku jira islamarkaasine xalay ayay ahayd markii dhallinyaro aad u fara badan qarax lagu laayay islamarkaasine dhaleeceyn xooggan uu la kulmay bartiisa facebooka kadib markii ciyaalkaasi dhiiggooda dhulka oo weli yaallo in uu ka hadlay arrimaha siyaasadda asigoo dhaleeceyn xooggan u jeediyey midowga musharaxiinta mucaaradka ama madasha badbaado qaran
dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lagu xasuuqay magaalada Muqdisho isla markaasina ninka u qaabilsan amniga waa cilqabe farmaajo oo cilqabe ah ayaanin cilqabe ah u magacaabay amniga isla markaasina meel wax yar u jirta ayaa dhalinyaro aan waxba galabsan lagu xasuuqay xalay isla markaasina qof kasta oo Soomaaliyeed ah ayaa ka naxay tacsi soo diray isla markaasina madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qof kasta oo siyaasi ah ayaa ka tacsiyay xasuuqii ay al-shabaab u geysteen dhalinyaradii xalay ku caweynaysay magaalada Muqdisho qayb ka mid ahay waxa magaalada Muqdisho ku soo badday dilalka dhaca iyo qaraxyada oo dhinacyada kala duwan ka fuliyaan gobolka Banaadir kuwa oo wax dabagal iyo katabatag aan lagu sameynin gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yara Cali oo ammaanka magaalada ku magacaaban ayaa har iyo habeen ku mashquulsan siyaasadda iyo dhaleecaynta mucaaradka sida madaxdii hore ee dalka isla markaasina nacamleeyo weyn u yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo 2500 oo dhalinyaro ahay ayaa ka falcelisay in xilka laga qaado gudoomiyahan ciilan ee Facebook loo keenay ama xilka loo dhiibay inuu dhaleeceeyo dadka asiga ka aragti duwan ama mucaaradka asiga ehelka ugu aadan dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa ayaa dalbanaya in xilka laga qaado maadaama uusan shaqo ku lahaynin arrimaha amniga oo habeen iyo maalin uu boosti soo dhiga Facebookiisa kuwaasi oo arrimo siyaasadeed uu kaga hadlo isla markaasina uu ku difaaco cilqabo farmaajo xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu xasuuqay dhalinyaro aan waxba galabsan halkii ay ahayd inuu goobta tago oo eheladii dadka ay ka dhasheen u tacsiyeeyo ayaa waxa uu ka falceliyey qoraal ay soo saareen madasha badbaado qaran oo ay kaga hadlayeen dayacaadda amniga ee farmaajo uu ku sameeyey dalka isla markaasina ciidamadii qaranka uu dayacay farmaajo ummaddii Soomaaliyeed oo tacsidaasi ka hadlaysay iyo amnigii iyo dadkii sidii loo kala gurayay meydkii lagu mashquulsanaay ayaa waxa uu soo dhigay aflagaado uu aflagaadeynayo ragga odayaasha ahi ee mucaaradka ahi 2500 oo ka falcelisay waxay dalbadeen in xilka laga qaado maadaama ninkaani shaqadiisa uu ku fashilmay oo keliya loogu magacaabay in uu Facebook ku ammaano madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ummaddii Soomaaliyeed ama siyaasi kasta tacsi ayay soo direen marka laga reebo cilqaba Cali Yare cilqaba farmaajo iyo filla Soomaaliya dhinaca kale khasaaraha ka dhashay qaraxii Shangaani oo sii kordhay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya waxaa weli isa soo taraya khasaaraha rasmiga ahi ee ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay xaafadda saddexda geed ee degmada Shangaani kaas oo geystay waxyeelo isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhimashada ayaa gaartay 10 ruux oo ku jira qofkii ismiidaamiyey weerarka waxaa sidoo kale dadka ku dhintay qaraxaasi u badnaa dhalinyaro ku shaaxaynaysay maqaaxi ku taalla agagaarka saldhigga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir iyagoo isaga caweynaya halkaasi nin ismiidaamiye ah ayaa soo agfadhiistay sidaasina ayuu qaraxa ku dhacay meydadka dhalinyaradaasi ayaa sidoo kale saacado ka hor lagu aasay magaalada Muqdisho iyagoo halkaasi saaxiibo ku ahaa hal meelna lagu wada duugay dhinaca kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa warka soo saaray qaraxaasi wuxuuna marka hore tacsi u diray ehelada iyo dadkii ay dadkooda ku dhinteen qaraxaasi isagoo kuwa dhaawac ahna u rajeeyay caafimaad Xasan Sheekh ayaa ka tacsiyeyay waxa uu yidhi Allah u naxariista dhalinyaradii halkaasi lagu halaagay oo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii waan ka tacsiyeynaynaa sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka tacsiyeyay dhammaan midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa tacsi diiraanyo la u diray ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan eheladii iyo dadkii ay ka baxeen dhalinyaradaasi dhinaca kale shirka ka socda teendada Afisiyoona oo galay maalintiisii labaad iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maalintii labaad ka socday shir gaar ah u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee kuwa maamul goboleedyada dalka ee gobolka Banaadir kaasi oo lays hor fadhiistay markii labaad shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa dibad joog ka ah warbaahinta weli iyada oo ay soo qaban qaabisay beesha caalamka si xal looga gaaro arrimaha ismarwaaga ee doorashooyinka inta badan waxaa shirkani diiradda lagu saarayaa isku dhowaanshaha labada dhinac iyaga oo shalay dood adag ka yeeshay qodobo qaar la isku hayay wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya sa ahaatee wararkayna xiga markii uu soo gabagabooba ayaan soo tabinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee maanta ka soo baxaya shirkaasi si kastaba ha ahaatee dhalinyarada reer Muqdisho ayaa la yaaban cilqabahan farmaajo oo u magacaabay cilqabo kale Cali Yare Cali Cali jeeb ku jiray isla markaasina meydadkii oo Muqdisho daadsan weli iska faakoonaya isla markaasina aflagaadada dadka odayaasha ah ee waalidiinta ugu aadan aflagaada la daba joogo Facebookiisa isla markaasina waxaad moodaa xilka loo dhiibay in ay tahay inuu aflagaadeeyo odayaasha mucaaradka ahi calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.